كسر دوو برامجك ترتك أذيق بلشدة واترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدولكو إن أقبتان بلشدة وذا أذيق آذوين bulshada ay u qabaneen oo noqonaysa bulshada ugu baahida badan haddaba tartanka waxa maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank Trufadak banku koray daryeel hooyana mehelin dadaal waxaa hadda soo galaya tartamayaashii ka qayb galayay tartankan ee ka socday jaamacadda Hargeysa dadkana kuma lihi walaal waxaa iyaguna isla goobta soo galaya ardaydii ka socotay jaamacadda Badar oo ka qayb galaya tartankan iga sal ayaa adawr sigaay baray ترحم بضم بان قبا تكي إيغو حاك شيدن تبكو وايهو السوري هندور مربان لها تمي إرتوغ بان لها إنا أنتك عاويو تيكي تور نقب إما كوحا أي ترتمياشو قليان قوبتي وطرتنكو كدعي لها magacaygu waa Ayaan waxaan ahay tartamayaasha jaamacadda Hargeysa khaasatan faculty social work waxaan ka koobanahay saddex qof barbarkayga waxa taagan Huda dhinacyan kalena Cawo waxa Ilaahay mahadiyay inaan tartankii wareegi koobaad tartanka waadeega bulshada Premier Bank maal gelinayso aan kaga soo gudubnay guul maanta waxaan u bilaabay wareegi labaad ee tartanka adeega bulshada ee Premier Bank maal gelinayso waxaan rajaynayaa guul insha Allah anagoo ah koox kamid ah waxaa ku tartamaya tartanka adeega bulshada ee uu maal gelinayay Premier Bank anagoo waxaan ka soo baxnay wareegi koobaad baan ka soo baxnay oo ku soo goolaysanay alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan u gudbayna maanta oo taaganahay wareegi labaad oo isagana ka rajaynayna guul markana waxaa goobta tartanku ka dhacay soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواد برنامجك ترتك أذيك بالشدة بعد كسو قدبتين وريقي كوال ما أنت واحد قلي سانوا وريقي لبعض إن واحد كتر ثمي سانوا حيا هاي ألكان سيكو قرانت هاي لك زوحا كوه رسيني يا محاثلة ميسا الحمد لله هرت أحمد يقول الله وسقناتي نوسو وريتين أنو كل كسو هينا وريقي كوال كل لكسو قرانو وريقي لبعض فتو حفلان أنا إن الله ديرو إن هول هاوشي لما دا ولو هما هكاعد كاتو أما هلا من نقطو waxaan rajaynaynaa inaan kartideedii aqoonteed isticmaalo sidan markii hore u isticmaalay oo kartideedii aqoonteed ka soo bixi doono waayay hay idinka horta alxamdulillaah rabbil caalamiin wareegii hore gulubyaduna ka badnaayeen ka soo gudubnay ilaahay baa mahad iskale akid waxaan rajaynaynaa hawshuna inay hawshi kale u la macnanaa tala dhadhan haatarna anta markaa shaqaysi waxa ma ka jecelaysan sad marar qurux badan ka dhalisa insha Allah inay sidii hore ahaato aan bay ka qurux badnaatay de xog aan la shaqaynaaya baa rajaynaya insha Allah guul baan rajaynaynaa maadaama ki adkaaba ka soo gudubnay ilaahay kanaano fudayd insha Allah okay in waa kana wareegi labaad bad galisaan tiimkan waxa ka socdaan jaamacadda Hargeysa tiimkan waxa ka socdaan jaamacadda Badar in halkaas ku qoreen waxa aad ku tartamaysaa okay wadina wax faysa hawshan nasiibkayaga nagu soo aaday anagu soo soo baxday wax weyn aan ku tartano hal gabar oo derbi chief ah inaan geeyna xarunta derbi chiefka ama aad u geysaan reerkooda yaani qof derbi chief ah inaan geeyna xarunta derbi chiefka ama aan u geeyno reerkooda marka waa qof banaanka jooga oo meel joogin hadda lacagta halkan ayay ku xusan tahay bushqada waqtigana la siiyayna waxa weeyaan sidii waqtigii hore 4-6 saacadood gudahood inaan hawsha kaga soo baxno bismillaahir rahmaanir rahiim halkaas ayaa runtii uu ku dhamaanayaa hawsheenu tartankii baad imika galeysaan waxaan diirna jeenaya insha Allah guul iyo gobanim dhamaantiinba assalaamu calaykum waxa tartamayaasha loo sheegay hawsha ay ku tartamayaan hadda waxa ay gudagalayaan sidii ay hawshooda u qorsheysan lahaayeen way ina hawmaa
falanqeyn iyo dood kadib tartamayaashu waxa ay isla qaateen sida ay hawsha u galayaan dhowr meelood ba isku garanayeen soo saamaa in kiskan oo kiis adag runtii dawladdu ma dhinac badan naga taabanaya marka waxaan sameeynaa de meelaha aan fahmin dooranay inay runtii aad dadde ilmaha ugu gannaan tagno ayaa la doonayaa sama marka hawsha la qaadayna hawlo badan noo noo yahay saasi isku gudbiyay inaan soo kalmayna marka qorsheysanay imkana hawsha noo gudub galayna hablo madam in kasoo gudubnay wareegi koobaad oo in guul kaga soo gudubnay oo in faraxsanay oo xamaasad aad ina hayso madam la ino diray hadda shaqo kale oo ah inay yar oo derby chief inaynu kaxayno amba gurigeeda geyno amba xorinta derby chief ka geyno sidii hore ma kasii qurux badnaase maadaama farxadda guushii nala socoto afkaartina dhiib waxaynu ka helaynaa maan leeyahay anugu inanta yar suuqa meesha mise jaamac ugu badan yihiin wadada dollar store wadada dheer dooxyada meelahaas un baynu ka heli karnaa inan da-da laakiin maxaynu qaadanaynaa runtii horta waxaan arkaa meelo badan baa jira intaynu meelahaba soo wada indhayno xog la hubo oo in mataqaanaa qofka dhinac walba laga eegay janab walba laga aynu soo qaadano da-na dee da ilaa 14 ilaa 12 marka maxaynu odhan karnaa dee da-daas maxaan ku dooran karnaa yani dad badan ma u baahan baa jirta maaha da-da sababtee baynu qaadanaynaa 12 kailinta waa da-day ugu baahi badan yihiin teenagerka u baahan xanaano gaar inay helaan weliba hablo ahaan inanta markay da-da qaangaadhka ku soo dhowday waan isleeyahay 12 ilaa meelaha hadda waxaynu isku ognahay marka hadda inaynu hawshii soo fulino kolkana tartamayaasha ka socda jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay raadinayaan cidii ay hawsha u qaban lahaayeen waxaanay baadigoob ugu jiraan inay helaan qofka ugu habboon daruurta ka soo lusha darxumo hoostaada iyo lur iyo dalan dool kumare dhinacoodana waxaa iyaguna baadigoobkii ku jira tartamayaashii ka socday jaamacadda Badar oo raadinaya cidda ay hubaan ama ay u malaynayaan inay u baahan tahay adeegan abay idin la tayriye waxaanu rabnaa dareen bismillaahi raxmaan raxiim kiiskana loo dhibo waxaa inaynu derby chief inaanu ku celinno laba option baa noo baabnaanaa ama laba tallaabo ama inaan gurigooda ku celinno ama inaan ku celinno xarunta derby chiefta waxaanu u dhaqaaqnay oo nilaa saaka u soconnay waxaan soconnay waqti ah 6 subaxnimo ilaa 6 makhribnimo sidaan u soo heli lahayn gabadhaas isla gabadhaas waan soo heli waanaanu ku soo guuleysanay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhinaca waxayna la joogtaa waxa weeyaan faadumo cabdixakiin da-deeda waxa weeyaan 6 jir meelahaas waynayaro ku dayacan amaba derbiyada magaalada Hargeysa jeebsataa waynayaro aan haysanin daryeelkii caruurta kale lamidkii helayeen faadumo hooyadeed ayaa haysataa hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen aabaheed meelna kuma ogo meel ay ku tirsadaan ma jirto hooyadeed
waxay la seexataa amaba ay hooy uga dhigataa gidaarada magaalada Hargeysa marba meeshay doonto mardu waxay u hooyataa waxa u hooy ah gaajo kulayl dhaxan iyo waliba cabsi oo u dheer tahay amaba ragga ka waaweyn amaba inamada ka waaweyn darba jiifta ah oo tacadiyo dheeraada u geysta iyadoo hooyadeedba faadumo alxamdulillaah maanta anaga gacantayda ku jirta waxaan isku dayaynaa intii karaankeega inaan wax u qabano waxaan ku wareejin doonaa xaruntan darba jiifta halkaasoo u malayn halkaasay ka heli doonto kaabayaasha nolosheed oo dhan haday noqoto caafimaad waxbarasho cunto hooy wax walba oo qof bilaadin u baahnaa sayn wada ognahay intan ilmuhu markuu leegayahay waxa weeyaan da ahaan markii leega wada ahaantu ilmuhu u baahan yahay inuu horumarkiisa ama tarbiyadiisa kor loo qaado waa xilliga behavioral change-ka waxa la yiraahdo lagu sameyn karaa qofka dabiicigiisa in la bedelo waa qof maanta aan arki karayna inay ugu baahantahay ugu nugushahay inay hesho maanta hooy rasmiya ama meel ay kaabayaashi nolosha ka helayso saasay tahay maanta waxaan ku wareejin doonaa insha allah dhinacaas iyo xaruntan darbi jiifta halkaasoo waxbarashadeeda wax walba oo kafaalaqaadkii nolosheeda ay ka heli doonto waana ilmo yaroo jecel kitaabka qur-aanka amabayna qur-aanka dhigato alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa mina nabiya bacda ama bacda ugu dambeyn oo annakoo ilaahay ugu mahadnaqaynaa ugu dambeyn waxaan soo helnay inantii yarayd ay ahayd aan ku tartamaynay ay ahayd inayna yaro darbi jiifa aanu soo helno oonu anba gurigeedii ku celino anba aanu geyno meesha darbi jiifka la geeyo shalay toole markii nala siiyey waraaqda bacda makhrib aanu u gudagalnay ilaa iyo maanta cabaaro tobankii iyo tobankii barkii meelaha aanu soo helnay bidni rabbil mawla runtii markii aanu doonaynay inanta yaro inaan darbi jiifa la helay aada bay u adag tahay waxaan ka soo helnay saldhiga dhexe agtiisa markii aanu runtii helnay iyadoo aada u baqanaysaanu helnay oo aada uga baqanaysa dad kale ino waxay dareemayaan dadkan ka ino inay libaax yihiinoo way ka baqanayaan oo markastuu qof usoo dhawaado baqashaiyo didmay ka qabaan markaanu helnay falilaahi alxamdi way nagu kalsoonaatay way iska quraacatay way iska faraxsanayd way noo sheekeynaysay xataa iyadaa meelo badan aanaanu garanayna tusaysaa nagu lahay bartaa waad ka heli kartaan barta hablayar baa jooga barta hablayaroo kalaa jooga oo na wadwado oo nagu faraxsanayd runtii markii aanu helnay waxaan isku daynay inaanu reerkoogii u tagno markaan iyada wareysanay kadib waxaan u tagnay hooyadeed waxaan u tagnay reer dee iska masaakiina oo iska danyara markii aanu wareysanay hooyadeed waxay nagu tiri yacni hooyadeed wax u baahantay inay ubadkeed usoo shaqeeyaan way xanuunsanaysaa mana haysanka yacni waxay leedahay caruur kale oo iyaguna ka xareysa runtii markaa inanta yarna waxay door biday ina la xareeyo inaan hooyadeed ku celino waxay aada ugu faraxsantahay inay wax barato oo lagu xareeyo meesha darbi jiifka lagu xareeyo alxamdulilah rabbilcaalamiin markaan helna ayaan kadib hadda waxaan u wadnaa oon u soconnaa xarunta lagu dhaqaaleeyo ama lagu xanaaneeyo caruurta yaryar oo aan usoo dhammaystirnay waraaqihii wixii lanooga baahnaa si xarunta lanoogaga qabto waxaan geynaynaa xarunta annagoo rajaynayna inaanu ka warhayno xaaladeedana markasta la socon doono iyaduna ay bartaa ku nasan doonto runtii oo rafaadkii hayay iyo dhibtii haysay ay kaga raysan doonto bismillaahi raxmaan raxiim annagoo kooxdii rajo ahayn oo ka soconay tartabayaashii jaamacadda beder waxaanu nimi xaruntii aanu u soconay tartankaygu ahaa markaanu muno aragnay ay muno noo xaal warantay ay meesha say tahay iyo xaalkeeda nooga sheekaysay ayay baahida u culus ay noo sheegtay waxay ahayd inaanay caruurtu haysan furaashyo sariirta loo saaro markaasaanu dib isugu noqonay intii karaankayga tamarta ayada ahayd soo iibinay oo noqotay 12 furaash walaalmudo naga gudoon bismillaahi raxmaani raxiim horta aada iyo aada bay u mahadsanyihiin hablaan oo ka socda jaamacadda beder kuwaasoo ka mid ah tartamayaal uu birimiyan baanku u qabtay tartan inay ilmo darbi jiifa inta suuqa ka soo qaadaan ay keenaan xarunta dhaqan celinta kabacdi isagiyo waalidkiisa ay isku xidhaan ilmahaasoo inan ka mida ay shalay igu wareejiyeen iyada oo ay u wadaan gogosheedii iyo meryaheegii iyo wixii caafimaadkeegii jeekan ay kusoo sameeyeen markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada mubaarak ibraahim r waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada mubaarak waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa jaamacadda hargeysa imankana waa guddoomiyaha jaamacadda beder waa kuma ismaaciil aadan meecaad
اسماعيل وحو وحبرشاد هير كالباد اي ماستر تكادم استي جامعات كو تالا مغالا دا لندن اسماعيل وحو مددير ودمكال دوان او يورب اي وقويق اميركا كسو بحيي تو برا لحيرا هرومارين تبلوشادا اسماعيل واساساها حرونتا شقادا بورما اي لو يقانو بورما چوب سنتر احمد علي حسن وانجينير ماستر اوف ساينس ديفلومن ستيديس وحو كاقاتي جامعات دا هرقيسا ووسيركي هوري عدالة دا سومالي لان وحاكلا وهرو صو نقضي وسيركا عافماتك وكما عبد الرشيد يوسف قاحنوك وحو ماستر علوم تا وحب رشادة كاقاتي جامعات كو تالا ودن كا يوغاندا سودو كرانا وحو ماستر طلبات كاقاتي جامعات كو تالا ودن كا سودان وحانو مدر دير كاترسنا مامل كساري جامعات دا هرقيسا سودو كرانا وحو مدح كا صو نقضي هاي دا افريكان ريليف جيست دانا هدينو يغنو حمد محمد حسين وحي هاي ستا شهادة دا ماستر اوف انترناشنال كوبريشن وحي مدح كتا هاي تيفي كا قوبشوك وحي سودو كلا قدومي كو حيجين كا هايد Academic of Art and Science waxay gudoomiye ku xigeen sidoo kale ka ahayd ururka qoraayaasha Somaliland sidoo kalena waxay ahayd madaxa xiriirka hay'adda Safety Children imkana waxa bilaabmay inay tartamayaashu ay u soo bandhigaan gudiga garsoorka barnaamijka waxyaabihii ay qabteen waxaana hadda soo galaya tartamayaasha ka socda jaamacadda Hargeysa bismillaahir rahmaanir rahiim runtii aniga kiiskan loo dhiibay waxa ay inay derby chief inaan dibadda ka xareyno waxaan la siiyay laba option labada option waxay ahaayeen in aan nanta ay ku celinno ama gurgoodii family goodi ama aan ku xarinno xarunta dawladda xukunta derby chiefta anagu isla markiiba waxaan go'aansanay inaan qaadano optionka in aan xarunta derby chiefta ku xareyno sababtan u qaadanay inaan xarunta derby chiefta ku xareyno waxa weeyaan maadaama soo saartay duruf baani oo ka soo saartay gurigi hooyadeed hadii aan gurigi hooyadeed ku celinno budgetkina loo dhiibay inaan ku fangareyno waxaan ognahay in bari ka maalin ka dhamaanay budgetkaas isla suuqayna ku soo noqonayso saasay tahay waxaan qaadanay inaan xarunta derby chiefta ku xareyno een criteria labada criteria labada option ee option kaas qaadana isla markiiba waxaan dejinay criteriyooyin ama ujeedooyin ama shuruudo aan ku soo xulanayno gabadha yar ee lagu wadiiday ee xareeya gabadhaas waxaanu een criteriyaha waxa kamid ah in 18 jir ka yaraato sababtan u qaadanay in 18 jir ka yaraato waxay ahayd maadaama geedku inta yar yahay la toosiyo ay uga baahi badan tahay cid kasta in mustaqbalkeena tayar la dhiso criteriyada labaad waxay ahayd in jinsiyadeedu noqoto Soomaali kosmaat waxaan ognahay in suuqa ka dawarsadaan ama ay derbi jiifta u badan yihiin dad jinsiyada kala duwan haysta saasay tahay in hablaheena Soomaalida aan jinsiyadooda Soomaalan ka dhigno criteriyadeeda saddexaad waxay ahayd in inantaasi yacni maadaama qaadanay in aan gurigeedu ku celin in aan hooyba lahayn hadaba aniga criteriyada ka duuleyna shuruudaha ayaga waxaan liis gareysanay meelaha laga heli karo derby chiefta goobaha laga heli karo derby chiefta aad buu badan magaalada Hargeysa waxa kamida fooqa jajabka waxa kamida meesha xabuubta lagu soo rogo ee dardhiga waxa kamida dooxyada kamida waxa kamida hoteelada hanbooyinka u dootaan sida Soomaaliland iyo nasiba waxa kamida masaajidada ay harka u doontaan hoos seexdan sida Masjid Jaamaca iyo Ibrahim Dheere hadaba markaan liis gareynay waxaan nidintaas oo goobad kama gaareyno ee aynu caawa u turgalna ama aynu guraabahalayna sida aynu soo heli lahayn goobo kamida waxaan u dhaqaaqnay goobihii waxaan ku horeynay tooxa weyn ee Hargeysa een observation baan bilownay indhayn anagoo diideen runtii waxaan kula kulanay halka habla yaryar oo derby chiefa dad aanu baahnayna laakiin criteriyadeedii may buuxin waxaan u soo dhaadhacnay suuqa weyn ee Hargeysa halkaan waxaan kula kulanay laba hablood halkaasina criteriyadeedii may buuxin halka waxaan kula kulanay afarkiis habeenimadii waan isku hooyeynay waxaan soo baxnay subaxnimadii afar shantii subaxnimo oo aan u soo kicitay magaalada Hargeysa halkaas oo goobihii ka een wacay ka duur galnay ama aan tagnay goobihii aanu ka heli lahayn hablaha yaryar sidoo kale waxaan ugu qaadatay waqti fara badan inaan helo because waxa ku badan derby chiefta inamada hablaha way adag tahay sida loo helo waxaan la sheegay in habluhu yaani tacadiyo fara badan oo inamada u geystaan darteed ay isqariyaan ama ay adag tahay sida loo helo runtii way nagu adkaatay inaan inaan helo abaar labadii duhurnimo ayaan Mr. Jaamac weyn Hargeysa waxaan kula kulanay hooyo een hanba cunaysa laba ciyaalo yar isku nuuga inamaana sidata kadib waxaan ku soo haybsanay inay haysatay inaan inantaas ayaan ugu nimiday hadaba een anagoo adeegsanayna aqoontayada hooyadii waxaan xaal wareysanay markan hooyadii xaal wareysanay taa kaga maan tagin hooyadii kuma aanu qancin xaal wareysigeed because qof kasta oo baahan wax kasta oo ku sheeganayayo is oranay waxba ku siinaysa waxba ku siinayaan waxaan hadaba xog ka raasinay maan interview la yeelanay inaan soo wareysanay dadkii kaag dhawaa goobahaas oo aanu een u qaybino question si su'aal aan weydiino anagoo minmir u wareysanayna kadibna markii smaad gareeyeen ama ku mid noqdeen xogtii hooyadii siinaysay xogtii okay aan ku horeeyo su'aashayda kowaad waxay tahay waxa aad doonaysaan waxa ahayd hal inan waliba daadeedu 13 jir ay tahay ka yartahay waliba ilaa area-da ama wixii ka hooseeya marka de family number heshen marka weeyaan soomaa ya ayladan hooyadeed iyo iyada iyada ha marka macaayiladii oo dhan baad u sameeyseen een hawshii laydiin xil saaray qarashkiinuna imisu ah laydiin dhiibay
قرش كتوتل هنا لوري بروحها صدق بقلا دولار. قرير كيو نعم أنت صد كوين. ماي واحد قادني إنك استو يعني لبضة بيرة كوسو كوبي كير واي واحد حرين اللي بكيس أما لبها بلاضة يربان حرين. أي أو سكو ولا لا. ماي واحد حرين لبها بلاضة منه حنكير اللي مستجام عمنه حنكير ندر دقة ماشي حبوب تأبار شن تقلب نمو. أيه. ماما لا صد كقادين إلما مسير كبر كلا قادين. ماما ده تشي. ماما لا سلوا بينا موت بودتي ينير. أكيد إن أنت بس قادين. كدي بين أنت ولي بعنا جو ودي سنة إن أنا جو سك إن سك محوها إن كونسلينو صمين إن أنا جو شيء جينا وحنو قبنا إنه هو يدو حنا قلاتي ترى لبضن عرورة إن ما ضن حبارسني إجا منو حبارسني منو ودي إجا ما مار ميان. مركا حتى دو حيقو قبنا كريسان إن أنت ما دي حرين كريسان يحرين. كدي بس هو يدو كونسل فهم كنا جو سهادة نا جو قلاتي إن أنا تكحرينه. إن متى كلوحة مهم إن لو قاعدة شروط النسيب حيث قبر ير يدنا واحد يستيل لبا يرى إن مواد أو يسكنوا جو اللي بقى إن مر كانوا قبر ده مر ربو مهمة ده هاي أنا جو يد لفت جد ما دامته هو يد رأي صار صارتي إن أنا هكا كجت سجن يد لفت جد وحق قبرنا وأنا سين العجر لكن أنا المهم أنا بحنا سو هلا على جد وبحنا أم بدري الكل وبحنا وهلا إن أنا كك حينا إن نسي رأي أو نجينا حرتين درب تشيف كا ملقا يا بينات كلا قارتين ده رأي أنا وده درب تشيف هابات قارتين إن أنت يقرأ شروط النسيا هيد قبر ير ما ينو حنا ركرا وحنا كتلنا فرح حد إنه فاهم لي بنا كتلنا. مايا. سؤال وحوي. ما مذا؟ يعروف تبم هويلاوي هاي. هويلام بهاين. دربتشيف إسلام. عايلو كنا بدربتشيف هوا. عايلو نطور نبأ. حسنا أنت كقاتين. هو هويد وحنا قلتنا أنك قادم. هويد يعني وحكو فرح سنة يبين أنت يدينا مستقبل يالته. ما دام اللي بده عروري كمان مهين يلا. ما جا حاجات جيسين. وحنا جينا حارون تدربتشيف تي دولة حكومته. محمد موجك وتعالى. إن أنت كلاس إذا كهشة. إن أنت كلا يدنا برشان مر قرتو حنسكو يا جنبات شد كنا لودي بي يا بروسس كاي ناقة باهن تين لما رو بروسس كوين شرعية وسارة دات كشرعية صو بروسس كلا وحوي حارون تما دام حارون تدولة دو حكونتو أنا الله هذا لك وي حارون ت دت كي مسؤول كا حارون تو حنوش يعني أنا واحد بدن ناقة باهن أو يعني عارف ما تدين نقطة هاد واحد كسر تدين نقطة هاد عن تدين نقطة أي دولة كفعل قاطي مركز أي ناقة باهن تقول إن نصارع إن وحيابي هيكون سيحن لهاي كدي بتشد كبر كانوا أجنعي بتشد كبر كانوا أجنعي وحاب نصب بحدين الله بحبلات أنا إن الله بيصدق بكم بهال كوفي النسيين كرنا، بقاس وحنو يبيني نسير في سكو داقرة كديم ماشي أيه نجيني نما دام حارون تدور في كعبة حس، لا بدو حارون تروح نكو حارين محمد موج. إن كلي رعكتي استعمال كده واحد وحلو نوري بس تحت بقرة دولار. إن استعمال كده أرتوا حن استعمالنا نو قبلنا لما ذا يرجع بدوت بقى مدام عن وسارد يعمل تونا إن حرنت معنا العجنة جب حينين إن إنا نو لما ذا جب دوت بقى أذيجي أس أذيجي دي أساس يجي سينو مدام هين تدي رو أن در بتشيف أي مكان لجيني حرنت عن وحلا جمار ما نقطين لو يبي يدرك أي حرن الحياة سروال إن درع حجاب وحيابها صوردن إن مركا رعكتي أكو بحين كلي وان كلاقات قاعدة دونا إن وحن ii binay afar xijaab laba iyo toban darba naga baxay xijaabii gacmoolayaasha bay haayeen in toban waxaanu iibinay lix waxaanu iibinay dirac lix dirac laftigo wax naga baxay 15 darba lacaga waxa kale oo iibinay shirwaalo lix shirwaal 10 darba naga baxay waxa kale oo aanu iibinay waxyaabii kale xaal xaalka ah maadaama tan nolol imika la abuurayo sida saamunta jirka lagu meedinayay shampooyadii saliidii garfeerdii kareemkii waxyaabaha soo dhar oo iyadana lacag $15 gaarisa naga baxday waxa kale laga maarmaan inaan weydiinay xaruntii garaac ما ملكيدي وأنا ويديني محل نوجب هنا بدنا عرورن كينينو الحمد لله تحررت وحررنا قعدت كويسة دولدو واحد ترى جب كي كوسي حنا يانو كلي عتايا نذي كبا هن هاي أجب كي وحن يبني لبدي فراش وحن فر وما بهني بركيموين بركيموين كون كبا قناعي نسكو عشيان ده تو وحن يبني صدم دور بنسين نيشان يتمنيشان يتبان ما دام على تسوب هين هم باقي وحن قعدنا مدن كتشرين هم باقي راندي سلا صدم دولار وحن كلا نسمينا لقى مارمان ما دام ماشى تجي يان أذى جاي كلي وحبرشو إن لبدر سنو يبني بوجاجي قل ما أنتوا ديا شن تدي أيكوا قاعدين أيان، and وح كله لقى مارمانا إن لو ميديكال تشيك أب كوسما يناي تاسو لازمة، and عافمات كونا جو عروتهن جودهن هوبسنا إن أيه ولي بعذرة دفافة كهوبسنا لا، وعن حلس كسرنا ما دام عروك كله ماشي شو قال إن هذه المهنة ودنا أنا بدق بينا بعافمات قبينا أنا آفين عروتها كله، مركا عافمات كونا يعني، قال القرآن كنا وانو إيبنا ما دام هاي عروة هم اللي أمر كله ورسنا حتى إذا نو حدونا عروية ذي أبي حشقينا القرآن كي دين تبرنا، وحلو بنا كتابة قال إن كوجو تو كتن دولا دام دي وما من كوجو دين لي، ده كي عيد لفتر كده وانو إيبنا وغفر حنا. ما أي وحمنا ما يراعي ولي بالله بعدين بس سواره لبعتك سواره رينا إن واحد لبعت ما يسواره رين وحي كل سنة بهاي لكن لبعتك ككل ما بيدش شيء يا لعكت الحساب تا والحسابناي إن واحد هنا هو ينكر سنة ثمانية ثمان ما دام الأولاد نك قاعدنا يقدروا بهاي فرق بسي
ay waliba noo sheegeena in hadii inanta mid kamid ay noo sheegtay hadii inantan yar ay haysatay laga qaado oo daryeelkii heleedo dhan la siiyo ayada laftigeedu meelaha suuqyada wax ka soo xareen lahayd ay masaxad gal lahayd laakiin imkiin haboo soo qaada carurta ilaashato ma qabin karin ama santahay in ilmaha labaad gabadha labaad ayadna ma hooyad ka qaadeen si kaliyad baa een may hooyay lahayd marka labada gabdhood ba laba maamo haystaad ka qaadeen halaba maamo haysta ka qaadna iyagaana doonaya horta midan dambeen qaadna waxa maamad santay waxa ay maamad oo anasay yadu fitaa dawladda santay waxa ku soo xiraya miyaad weydeen gabdha kaligooda een ha challenge baan iga horimay challengeedu waa weyn iga horimay waxay haayeen een inaani dadkan horti dadkan aan diidin inaani jisiyadeena hayn sidoo kale inay haayeen ana criteria dib ayuu noqonay okay bas waxa jawaab ha marka darbu chief ma noqon karaan marka darbu chief la doondoonay soomaa ha gara darbu chief ma idan darbu chief aad heshay marka maayde tahay darbu chief ay mar hadda noo qofka hooy haysanin inanta era cadeynay ay tahay inay maxaa ku leedahay seexan jirtay een saldhiga dhaxa hortiisa oo dadkii ag joogina xog ogaal oo haanan ka wareysan xog wareys la yeelanay miyaanay darbu chief hayn qofka hadda noo hay haysan waxyaabaha kale qaado weyna dadkan kalena waxay haayeen inaan xarunta laga ogaleen qof ajaaniba aanu hay Soomaali een ma musan ognays een wadankeena aan ba hargeysaba population ka dumarka darbu chief taa ragga ka badan meel walba keenay sababta u taariyay ah waxa la sheegtay ama santeen way ama santeen ah ay guru kii waad ka dhantay ama santeen waad ka dhantay waad fadhiisan kartaan ma santeen ay ah waxaan waxa sidoo kale hadda soo galaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Badr oo iyaguna soo bandhigay adeegyadii ay bulshada u qabteen بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على من لا نبي بعده وحن سي شرف له وسلامه يا جددان كحكل حكومه سي شرفته بلن يا ارديده تتمياش ماشي نغا داوانيا وحن هي كوخ درجه او كسوتي جامعه بدر مر لباد سو غدبتي وريق لباد ان وح قبد كيغا مركن وحا وها ان ان كينو انن ير او دربي تشيفا وانا كسو هوينو دحانتا يو دريان لاانتا هيستا kabaadi halka waxaanu ka dhaqaaqnay lixdi iyo barkii fiidnimo ilaa iyo 12kii habeenimo waxaan wareegayney dhamaan meelaha laga heli karo darbi jiif meel ay seexnaan ayaan wareegayney markaan ogaanay in ay waqtiyada dambe ee habeenkii la helo waan hooyanay waxaan soo kalahnay 4:00 subaxnimo ayaan meel walba ka raadinay nasiib wanaag waxaanu helnay ayaan yar oo 6:00 subaxnimo qarqareysa dhaxani hayso baqa hayso oo markaas soo toostay kan soo toostay saldhiga weyn ee magaalada agtiisa darbi barta ku yaala ka soo toostay runtii xaaladaasi aad bay noo taabatay waayo in inanta yar markaa aanu aragnay waxaan ugu horeysan u qabanay wuxuu ahaa inaan dareenkeeda dajino baqahana ka biino gaajadii haysina aan ka biino cunto siino suujirkeedii diirmaad u helo dhaxantii wixii haysina ka baxdo markay inantii degtay waxay noo sheegtay oo noo xal warantay inay hooyadeed ku qasabto inay banaanka tagto oo waqtigaas waxa dhigay ay tahay in hooyadeed guriga ka soo eriday oo tiri soo noqon meesid ilaa aad keentid waxaan soo shaqaysid soo dawirsatid soo hooyan meesid ay tiri mar walba nasa ay ku sameeyso ay darbi jiif saa ku noqotay xog fiican markaan ayaan ka helnay waxaan u gudagalnay in aan soo ogaano hooyadeed helno meeshii degantay helno nasiib wanaag waanu helnay waanu wareysanay xog fiican baanu ka helnay iyada kaliya kumana kaanin jaarkii baanu wareysanay jaarkii markaanu wareysanay xog buuxdiina siiyeen inay islaantu disho inanta yar kuna qasabtay inay baxdo waqti aanu xataa qofka weyni socon karin labada habeenimo intay timaado wixii soo heshay ay keenta meesha kadib waxaanu xog buuxda oo dhameystiran oo dhanac walba marka aanu helnay baa waxaanu la kaashanay wasaaraddii si aanu dariiq qaanuun ugu marno oo toos ah wasaaraddii markaan xogtii aan haynay la waraagnay waxay noo xaqiijisay xogta aan wadnaa in ay sax tahay oo sidii loo baahnaa ay tahay soo kale waxay nagu biirisay inay mas'uuliyad tahay ay nagala daba socon doonaan oo inaga daba xiri doonin inaan ilmo qaadano kadib waxaanu go'aansanay inaan inan yar oo mustaqbalkeeda fog iyo ka dhowba aanu ka talino inaanu qaadano waayo muddada lahayn ee waa 3 bilood haddii u badnaatana waa 6 bilood kadib way soo baxaysaa si aanu markaa uga celino maxaan kuleynay darbi jiif labaad ku noqoto ama intii in ka badan ay gaadho inana waa biliso lama sheegi karada dhibta ay leedahay inaan banaan joogta welima da'da joogta oo 10 jir ah kadib markaan meeshii tagnay waxaan haddana sameynay inaan xog ka wareysano wadciga meeshaan ilmaha dhigayna siduu yahay waxaan ogaanay caruurta kalaba inaanay haysanin firaashi ay ku jiifsadaan dayactirna meesha uu ku socdo waxay nantii noo gudbisay meesha ka mas'uulka ahayd inaan waynala wadaagtay baahi jirta baahidina sidoo ugu dhaqsaa badnay intaanu ka karinay maanu ka jawaabnay alxamdulillah intaasaan ku soo koobay anigu maadsantahay marka su'aashu waxa weeye gabadh hal gabadh baad xiraysaan ayaan baad xiraysaan ayaan marka hooyadeed meedin loo ogolayd inaad xiraysaan islaantu hooyadeed inanta yar dankama laha
waxaan ogaanay mid kale wasaaradda marka tagnay labada inamood ay ka waaweynba inay dibirjiifka jiifaan hooyadin waxay ka dhigantahay maaha hooyo ubad daryeelaysa runtii hooyadu haddii xataa gaajo jirto iyadaa ilmaheeda yar ay buga gashataa ku filan hooyadini maaha hooyo u soo jeeda inay haysato ubad labadii ka waaweynba maadaama ay ku jiraan dibirjiifka markan u geynay waxay tiri anigu aniga isqaadi kala dan kamali yacni anigiiba isqaadi kari la kuwa kaleba waan soo saarayaa si ay iigu shaqeeyaan marka waxaan ku nidhaahnay tani waa caar waa inan banaan kuma joogi karto ma kuu haynaa ma kuu geynaa dibirjiifka ka haysto geeya bay tiri okay marka wasaaraddu way taqaanay miyaa gaarimaha wasaaradda markan u geynay iyadaana wax xaqiisay inay labadeeda ina moodo dibirjiif yihiin way yaqaanay familyga aabuhu xumaan lahayn aabuhood u dhintay ninkii kale guursatay ninkii kale iyada iyo ilmaheeda yaroo hurdaan ku qaraan guriga waxa xusid mudan ilmihii ay namadii naga horeeyay geeyeen meesha labada inan mid ka mid ah baa walaalkeed noqday oo inamadii kale derbiga laga qaaday iyagana markaanu meeshii tagnay bay inantii iyo ilmihii yara isgarteen waa walaalahay bay tiri laba caruur oo kaba horeeyay udxabaglayaal noqday baa meeshii kusii jira taas baa iyadna xusid mudan saad u isticmaasheen qarashkii laydin dhiibay qarashkii noo dhiibay waxay ahayd 300 saddexdii boqol lixdan waxaan u siinay gogol furaash barkin buste go'yaashii gogalkii la gelinayay shan iyo afartanna baaridii iyo dawooyinkii bay u noqotay boqolna dhar iyo shandad iyo alaabtii waxa inaan u baahnay baan ugu iibinay waxaa usoo haray baaqigii soo harayna markii aanu baaritaanka u sameynayna waxaa layidhi waxay leedahay inantu qanjo xanuun iyo egfishan yar marka waa inaad laba wii kadib soo celisaan saasaanu ugu dhignay baaqigii soo haray laba wii kadib baa lagu celinayaa baaqigiiwaxaa jirta sanduuq lagu rido caruurta wixii loogu talagalay muunaan ku wareejina gacanta ka saarnay inanta meesha ka mas-uulka sanduuq ayada ugu riday marka intee leeka lacagtaasi intee dhanayd sideetan waxaanu kaloo ku darnay boqol lix iyo sagaashan aanu furaashyada ugu yimina caruurtii yarad markaanu aragnay meesha ku jirtay iyagaanba numbers badan qaadayno iyagii baaba caruurtii u baahnaa yani waxay ku seexdaan xaggaana boqol iyo lix iyo sagaashan aanu furaashyada ugu yimnay meesha caruurta derbijiifka aanu geynay aan ku darnay laakiin hooyada ilmaha yar dhashay ma hooy bay lahaayeen mise hooyaduna derbijiif bay ahayd hooyadu derbijiif maaha hooy bay leedahay bas ilmaheedii hore caydhsa iyadu waxay hurudaa meel diiran dhaxanna maarkaysa gaajana ma hayso laakiin inanteedii danka ma laha waqtigaas inay banaan jiiftay maba danaynaysa aniga baatadii qaaday ayay noogu jawaabtay waay su-aasha ka imaanaysa waxaa weye waxaad tidhaahdeen saddex bilood ilaa lix bilood oo badnaan baa lagu haynayaa goobtan muddadaas markay dhammaato miyaa laga soo saarayaa goobta meelay ku noqonaysa haddayna jirin xataa hooyadeena danka lahayn saad sheegteen maxay tahay talow natiijada la rajayn karaa runtii markaan eegnay waxaan is eegnay balorta ilmo keliyaata iyo dhowr ilmoodkeed ka bixi kartaan annaga markaan is eegnay ilmo keliyaataanu ka bixi karna ilmahaasi maanta inaan meesha tagoon kaga imaado un maahayn hadafkaygu ilmaha mustaqbalkiisii baan aaminay markaan ogaaday saddex bilood ama lix bilood keliyaata meesha in lagu haynayo waxaan dabarnay afar ama shan meelood oo mawthuuq ah oo ilmahaas aan maxaan kurahday geyn karo oo hadhow tole aan mustaqbalkiisa ku aamiri karo kagana warhayn karo maxaa cadayn maxaa damaanad qaaday inay mawthuuq yihiin ama lagu kalsoonaan karo waxa damaanad qaaday horta kow inaan maxaan kurahday mid kastaaba ay diyaar u tahay inay korsato kow ay waalidkay nala garab taagan yihiin inay nala koriyaan soo kalena aan maxaan kurahday taana awoodno oo aan intaan ilmaha aaday noo ogolaato gabadhu ay noo tahay noo saxeexayso dawladduna ay maxaan kurahday maxkamadda la adeegsanayno ilmihiisaa ku qaadan karino taay waxaa keentay inaanan cid kale la aamino innaga u keenno innihii annagay hooye naga dhigatay markiiba markay na aragtay waxayna siisay kalsooni markaasi noogu yeedhay hooyo maya marka ma diyaar loo tihiin inay idinku cadqaadaan kaayinta hooyo gashaan dabcan diyaar baan lano taa waxaa kuu cadaynaysaa daba markale caadifada ka saartaan markasta waxaan siinay mid kastaba nambarkeedaan uga tagnay waxaanu ku nidhi garabkaa dambeeyaanuna way qaadatay markii ugu horeysay aragtay ilmihii agteeda ahaa waxay aanu ka dhinay oo ay haystaan way nala soo hadashay maanaan islahayn inanta yar hooyo idinku odhanaysaa dareenkaasi noo soo tabisay waxaasaa naga maqan waxaa ii keena waxaa ii keena waan la balansanahay jimcaha dambe wax kasta u baahantoon ka tegay inaanu ka dabageeyo mahadsanid ma tartanka darteed baa talow mise waaadala kabtaba taasi maad aragtay hadday tartan degteed tahay ma samayn karaba waayo maba dee mashaacirti intaa laegal mama siinkaro mas-uuliyad culus xagga timeka ka warama furaashadan baad soo iibiseen oo boqol iyo lix iyo sagaashan dollar ku bixiseen saad sheegteen gabadhaasaad soo wadeenood meeshii geyseen afar labaatan sacna wada haysateen soo maahan
إن النن تيار قدامينا واحد وين قدام عندنا فرلا باتن ساعده. Okay. وان جود بيني. فراشة دي أنت هنو ماشي تغنى على لصو حجورها ماي. فراشة دي أنت هنو كسر نقولي إني أذو أنت هنو يبيني إني أنت هنو جيني إني. تبين له هو كحرارة ترتنو مص عليه. وان وين أجا قعدت. Okay. إيه أنا قوما ننسعن إن أنا وحكلا كدرنا مركه هري. إن أنت قوما واحد قدام يسترنا. ماشي مركان تغنى بانو باهي أرجنا. المهي يرابا مركي لجيء أنا قو أنا أو جيني إن أنت ياريد وحي أي ستي. bay arurti kale ila anagana darba rabna kan baan rabna qof ilma kasta wuxuu dareemayna wax naga heli kara anagina wuxuu soo bandhigtay baahi inanti waxayna la wadaagtay xog ah ay u baahan tahay oo ka dhiman meesha sida toobabarayaal maadaama aan macallimiin nahay anagu inaanu macallimiinti meesha diray toobar u siino marka xogta meesha ka timid awgeed maalinki dambe ayaan u dhameystirnay arinta badanka waxa muuqata gruubyadu inay ka yara hortagayaan inay sheegaan wax laga badin karo taas laga yaabaa inay na tusin karto inaan idin muuqanba meelaha aad ku liidan kartaan waa cidmaysan haba yaraatay ma jirto marka aanu istifaac yareyno hadii aad si xaqiiqo ogtihiin say wax idin ku dhaceena si xaqiiqo kooban baad nagu sheegaysaan su'aashi joogtada ahayd habeen kasta aan weydiinayna waxa weeye anoo ka hormaraya tiimkii hore ee Taakulo ee Hargeys University ka socday maxaad isleedihiin caawa waad kaga guuleysan kartaan waad kaga badin kartaan tiimkan idinla tartamaya maxaad isleedihiin waa la idin kaga badin karaa horta koowaad waxaan isleenahay maanta waad ku badin kartaan waxa weeyaan laba hablood yar oo derbiga seexanay maadaama hablo cawray yihiin ay hablayhiin inaan ka faala qaadnaa xarunta geeyney sidoo kale waxay aan isleenahay waad ku badin kartaan walaba hooyo oo labada hooyoba ogol yihiin labadooda caruur labadooda hablood meel maraan oo yaani noqdaan laba hablood waraabiyo dhibaato walba ka hooyday inaannu labada hooyana ka farxinay oo aan farxadooda ka shaqeynay waxyaabahan isleenay maanta waalidi kaga guuleysan karaa horta labada tiimba shaqa loo dirayo dee shaqadii waa la qabanayay horta qadarta ilaahay maan sheegin laakiin anagu waan laga guuleysan karaa qadar kale waan laga guuleysan karaa laakiin waxaan aaminsan xitaa haddii laga guuleysto waxaan isleedahay u baahan qadar kale aan nagu dhig maxaa laga guuleysan karaa nasiibka iyo qadarka aan nagu dhig shaqadaadii uu ka hadal maxaad isleedahay waa laga guuleysan karaa maadaama inaan hooyo ka kaxeeyo ilmaheedii ana ahayn laakiin haddana anigu waxaan ogaahay in hooyada farxadeedii ay dhameystirato markaan ninteedii ka warantahay ismeeli yani qadar ilaahay baa igu guuleysan ma caawin kartaan wax la idin kaga guuleysan karaa ma jirtaa tiimka waxaan sheegtaa waxaan waxa sheegtaa inaan hooyo ilmaheedii ka kaxeeyay taas waa guushi ma kaliisi la taasi ka dhigay okay kala kaxaysay tamam ama tanti haye isla su'aalahaas labada ah ayaan u wareejinaynaa kooxda rajo ee ka socota Badr University okay point ka weyn waxaan isleeyahay markaan ogaanay in ilmaha muddo lagu haynaya meesha inaannu anagu inanti yareed mustaqbal dheer u taaminnay oo deemudada markay soo baxdo aanay derbichiifkii dib ugu noqonayn labo markaan anagu tagnay xaruntii aanu aragnay inay meesha baahi ka jirto inaannu isku dhintii karaankayaga ahayd isniri baahida awda saddex inanti yareed inay nasiisay kalsooni buuxda oo dareen fiican ay qaadatay aanu kaga farxinay istiri maanta saddex garab ba ka dambeeyay haddii noqdo dacaf loo imaado run waa run oo ilaahay baa kaamil wax kaamil ma jiro labina laba qofka mooda qosliso haddii lambaris la eegayo lambariskan iminka dhegtayda ku soo dhacday unbaana laga qaadi karaa inay laba xireeyeen idina mid xireeyeen aw maadsantiin haye hadda gudidu waxay ku dhawaaqaysaa cidii tartanka ka hadhay ee laga badiyay balaayno eegno waaye bismillaahir rahmaan rahiim waxaanu joognaa habeenkan caawa ah guntii ee gabagabadii tartamayaasha barnaamijka labada group ee ka kala socday labada jaamacadood ee kala ah Hargeysa University iyo Badr University intaana natiijada ku dhawaaqin gudi ahaan markaan qiimeynta wadnay waxa noo muuqata in ay yihiin labada group ee aad iyo aad ka isugu dhawaa tartankooguna aad iyo aad ka u adka
natiijadooduna ilaa xad ay saasaaneed aad isugu dhaweyd. Taas waxay tilmaamaysaa shaqada wanaagsan ee labadiina tiimba aad qabateen. Haddana sidii la sheegay, waxaan ku qasbannahay in aw midna haro midnaha ku sii jiro tartanka oo wareega kale u gudbo. Sidaa darteed, caawa gruubka tartanka ka hari doonaa waxaa weeye kooxda Taakulo ee ka socota Hargeysa University. Inaad ku ambalaysaan baan rajeynaynaa. Maya.